aynu ku bilownay dowladda Mareykanka ayaa si la yaab leh waxay wafal celiday socdaalka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalkeeda kaasoo si weyn saacadihii la soo dhaafay Brian internetka iyo warbaahinta looga hadal hayay kadib markii Muuse uu safray dalkaasi Mareykanka. Socdaalka Muuse uu noqonay kii ugu horreysay ayaa dad badan wuxuu ku noqday arrin la yaab leh, balse Mareykanka ayaa waxay biyo qabow ku shubtay walaacaas laga muujiyey safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi daniisa gaarka u tagay dalka Mareykanka. Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in socdaalka hogaamiyaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku tagay Washington uusan saameyn doonin mowqifka dalkiisa ee madax banaanida Soomaaliya. Isagoo waraysi siinayay warbaahinta maxalliga ayuu cod dheer wuxuu shaaca uga dhigay in xukuumadda Washington ay markaasi meel adag uga taalo inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in maamulkiisu uu ixtiraami doono sida dowlad goboleedyada oo kale Soomaaliland, isla markaana ayuu si jirin wax aqoonsiyo oo la siinayo. Diblomaasiga sare oo gaashaanka ku dhuftay in Biixi Washington uu ku tagay casuumaad rasmiya ayaa intaas ku daray Muuse Biixi madaxweynaha gobolka Soomaaliya ka tirsan ee Soomaaliland wuxuu Washington u tagay daniisa gaarka, ayuu hadalkiisa ku daray. Isagoo si hadlayay waxa uu yiri, waxaan ixtiraameynaa guulaha Soomaaliland ka gaartay dimuqraadiyadda, dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, ammaanka. Waxaan kala shaqeynaynaa sida aan ula macaamilno maamulada kale ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaa wax laga weydiiyey safiirka wararka la xiriira in wasiirada Soomaaliland oo ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin iyo Saleban Koore laga diiday dalku galka Mareykanka sababo ku aadan barakicintii laascaanood, balse safiirku waa uu ka gaabsaday inuu arrinkaasi ka hadlo. Waxaan ku xaqiijinayaa in qadiyadda Soomaaliland ay tahay mid Soomaaliyeed ayna tahay inay go'aan ka gaaraan Soomaalida. Sidaasi darteed waxaan mar kale ku baaqayaa in dhinacyadu ay wada xaajoodaan, ayuu hadalkiisa ku soo xiray. Maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan goobo badan ay ka saaraan nimanka arbixisada nabadiinka. Runtii muddooyinka ugu dambeeyey shaqada dheer ee soo socotay oo ka dhex socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga Afrika oo meelo badan oo kala duwan ay kulamo ka dhaceen si loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo economist, waxaan dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay dhaqangelintiisa iyo sida ay muxuu ahay ii sheegee ay muhiim u tahay in laga midaysnaado. Runtii waa arrin u baahan isku duubni, hadday noqon laheeda dhinaca SNA iyo hadday noqon laheeday dhinaca AMISOMba iyo beesha caalamkaba, waa arrin u baahan runtii in la isku duubnaado si daacadnimo ahna loo wada fuliyo loona wada eego. Ee Soomaaliya maadaama ayagu ay yihiin kuwii la rabay amniga dalka inay la wareegaan, maantay waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ay awood u yeesheen in ay ayagu ay la dagaalamaan goobo badan ay ka saaraan nimanka arbixisada nabadiinka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay wehelinayaan xubnaha gudiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabo Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxaa kulan looga hadlay arrimaha abaaraha ay la qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulankan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimo ku saabsan abaaraha saameeyay dadka iyo duuyada ku nool qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoona warbixin la xiriirta abaarta la siiyay wakiilada beesha caalamka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo kulankan hadal ka jeediyay ayaa sheegay in dalka ay ka jirto xaalad abaareed oo ka sii dareysa, isla markaana ay tahay midii ugu darneed ee dalka ka dhacday tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2011. Waxaana Ra'iisul Wasaare Roble uu sheegay in abaarta ay saameysay in ka badan 6.9 milyan oo qof, sidoo kalena ku dhawaad 500,000 oo qof abaarta darteeda uga barakaceen deegaano ka mid ah gobollada Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Isagoona sidoo kale sheegay in dadka ay ka dhamaadeen xoolihii iyo beerihii, deegaanada qaarna laga soo warinayo dad u dhintay biyo la'aan. Abaartani ayaa noqonaysa tii ugu adkeed ee soo marta geeska Afrika tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2011.
تليها أيضا كعيرك الصومالية سرية جوتا محمود الشيخ علي أيام قالت مقدشو كسودوية سراكيل كترسنا أيضا كعيرك إدالك باكستان سراكيشنا ياوي مدي صومالية قيمين تباهية أيضا كعيرك صومالية سي دور لحال لو قاتان باكستان دي بوديسكا أيضا كعيرك صومالية باكستان يا كم داه ودمدا قعانتا كجيستا دسمها أيضا كعيرك صومالية إيادو هاتن لفيليين يسوع لسا باكستان دور كي كل هيد تابو بريدا إيا قلب سين تعيدا كعيرك صوماليا تانيا بربركي دولدي دحا صوماليا دالك باكستان ايانا دور موغدان انكالهين عيدا كعيرك صوماليا وزارة تمرت يقيرات كبيو دولد قوالات كوانفور قلب صوماليا يجيق مقالة بايدبك الدافر تشير لنكو هذا لاي هرمارين تبيو ولبان شركاساك وقيب قلي مسؤولين سرا وكترسن وزارة تمرت يقيرات كبيو دولد قبلات كونفور قلبات وزارة عافمات كا والبرشادة قرقار كا مامل كا قبل كباي كان ديقم دباي دبو يو شركة كشاق يو بيو وغهران والبا قبتو كهاد لي ليبان قليف او اي اغا اسماء واحدة بيو وزارة تمرت يقيرات كبيو دولد قبلات كونفور قلبات بسم الله الرحمن الرحيم ماتا اي تاريخ بتاعي افريتو كبيشة مارسو سنة الوضع كوية وحلاتني لبو galada baydhabo ee waxa ka qosomay kulan ay isugu yimaadeen hay'adaha warshadaha ka shaqeeya ee isbaba wasaaradda biyo sidoo kale ay ka soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka waxbarashada iyo gargaarka koonfur galbeed maamulka degmada iyo gobolka bay iyo kan degmada baydhabo runtii kulankan muhiimadda iyo ahmiyadda gaarka u noolahaa caafimaadka qabanayna waxaa in looga hadlo baahiyaha dhinaca wooshka la xiriira ee ka jira deegaanada koonfur galbeed ee dhan si gaar ah deegaanada dadku aad ugu soo barakacayaan ee abaaraha aad ku waxyeelaynaya xaaladahooda iyo baahiyaha ka jira ee looga hadlo baa kulanka ujeedkiisu ahaa runtii waxaan uga mahadcelinaynaa aad iyo aad hay-adaha magaalada shaqeeya oo dhammaystiray iyo sidoo kale hay-adaha ka soo qayb galay kulankan sidoo kale waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda nabadgelyada أنا رجال نقل طبعا بالهان المركي بس كل عصبة أبتي لو ترك لي عمل غير حلو شيء كل ما كسيت وكل نحن غلط وكلي نقوم هاي غلينا أيامنا ما هو قطب الكربي يمكن تقول بعيد أبو أورنتي لفتي قريب كا أوراق كسوة نقوم كان باي يو تقول بعيد أبو وأميرا وليسي بكم فرحة بدن أي هايستان gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda degmada Baydhabo Macaawiye Ibrahim Cali Nuur iyo Tilmaami in shirkan uu sayay ko muhiim ah degmada gobolka Smash asaafta dhamaan oo wash stokolaske salaam buuxa fatta sin salaam assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam ku baad ka maamul ahaan uga degmada gaar ahaan degmada شكل عمل أهمية كارينية ما دام وحيالها ونقشط أيضاً أو بلان يكون ميالاً هم ديت يعني نقوم بهم باهيد كار كأبيو ميالاً هم قبته سوينا سلوكنا بركة عياش مركل أخرى وده كي خلاه أو ميالاً ديت نايب يا باهي أو بي أقلم مركة كمان الله ما يفلانه شكل عمل كوري دي إنه ديت ده دهين سري بي ده كفيلم lan hela lahay oo nadiif ah lan hela lahay may aslaani dhammaan heedu ku shaqlay washka iniyoona garab noqsiyaan ee markan ku horeeytay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ku qabta shirlan ku hadalay horumarinta biyo
dhiibi wal meeshii madaxweynaha waxay ka dhigtay meel ay iyadu leedahay ma sidan baad ugu tala gashay mawaadiniinti qayb ka mid ah murqmaalka ka shaqeeya dekedda weyn ee magaalada Barbara ayaa saaka waxay cabasho weyn ay ka muujiyeen shirkadda dhiibi wal waxaanay cabasho ay la hortageen xafiiska maamulka gobolka saaxil waxaanay telefishinka saab ay u sheegeen in shirkadda dhiibi wal ay ku hayso tacadi waa sida ay hadalka u dhigeene murqmaalkii dekeddaan lahayn siladis Soomaaliland bay ahayd mid bari ka yimi mid galbeed ka yimi mid hawd ka yimi mid waliba uu joogay waxa ay ka cabanayeen waxa weeyeen yar baad u sameystay ajenda uu leeyahay iyo istabiyo isbaaro sideetan baa la sii deeriyaa afartan baa la sii deeriyaa meel uu dabada ku hayaa garan maynay ka hayaa deyl kubada lagu xirin bal hayne waxaan u maleynayaa dawladdu buu dabada ku hayaa caawiya shirkadda DB Wall DB Wall waxaad moodaa inay dekedidii nagu haysto anagoo ah murqmaalkii dekedda ka shaqaysay in wagi faracad ahaa allahu ah nimankii kootay dharada rari jiray hase ahaatee waxna lagu haystaa kadikii ma mari karno caqabad weyn ba naga haysta ha naga haysatee markaanu dadkaygii maamulkaygu u sheegney waxaanu lagu haystaa haddana in maalin walba lagu haystaa in ganaaxna laga qaado ninkii la soo qabtay iyo kii wax yar sameeyay iyo ninkii aan waxba sameeyay tikada laga soo dhex qaaday sawo meel taaganba ganaax baa laga qaaday saldhigi iyo dekedii waxa noqotay meel nimo dhiib uu leeyihiin dawladda waxaan ku codsanaynaa shii sharaf leh nimankayna laga soo qabto oo waxa leelina laga siiyo oo qaanuunkii si wanaagsan aanu u shaqeysano oo dadkan laga daayo tacadiga maal walba kadinka kayuga la yiraahdaa kayuga xaq looguma laha cidii shaqo tagaysay faraha badnayd maalinba 10 qof loo sii daayaa meeshii cid alaaliyo cid ay sheekadeedu qusayso garan mayno DB Wall meeshii madaxweynaha waxay ka dhigtay meel ay iyadu leedahay ma sidan baad ugu tala gashay mawaadiniinti dalkan iyo dadkan balahay ma saadsoon ku wadaa nimada madaxweyni dalkan iyo dadkan ba madaxweyni wada labaareysan wada tabaaleysan wada danyara waxaan doonayaa niga soo gaadho maalin walba dekedda soo fooftagna oo shaqo tagna maalin walba kadinkaas aad ina lagu celiya intaas soo daayo soddo soo daayo labaad soo daayo waxnu caas maalin walba dhigado iyo nabar iyo xalbo lagu dhufta kadinkaas lagu celiya lagu qaraacaniyo waxaan ka caawinaa DB Wall sharci qaatay inuu to sharci qaanay waa kaas oo aan sidana ma fahanti hadii baa kale sharci markaa qaanay inuu sharci sidana ayaa maalin walba hadana tacadiyo dhibaato aan lagu wada dadka maalin kasta lagu tacadiyo waa laga celiya dekedda iyaga waliba lacag la laalu shil laga doonayo waxaan ka caawinaa shirkadda DB Wall shirkadda DB Wall waxay dadka ku haysaa tacadi iyadoo dekedda laga celiyo waliba lacag laga qaadiyo madaxweynuhu xalay markuu Mareykanka la wuxuu ka hadlay in dadka 177 dhalinyaradu ay bila shaqo tahay de madaxweynaha ma shaqo la abuuraya mise shaqo laan baa dadka lagu ridaya masaariif si ay dadku doonanayeen baa cun qabtay laga saaray saraakiisha waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon ayaa madaxweynaha Joe Biden waxa ay ka dalbanayaan in dhowr boqol oo ka tirsan ciidamada kumandooska Mareykanka ee sida gaarka u tobaran in loo dilo Soomaaliya si ay dawladda federaalka iyo hay'adaha amniga ay kaga caawiyaan la dagaalanka kooxaha xagjiriinta gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo awood ku leh koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sida ay daabacday jariiradda Wall Street Journal madaxweynaha Joe Biden hadii uu aqbalo codsiga ka imaanaya saraakiisha waaxda difaaca ee dalkiisa waxay taasi ka dhigan tahay in guud ahaan bal la burburiyay go'aanka hore uu qaatay madaxweynihii ka horeeyay Biden ee Donald J. Trump kaasoo 700 askari oo si gaar ah u tobaran go'aamiyay in Soomaaliya ay iskaga baxaan halka xilligaasi wixii ka dambeeyay ciidamada Mareykanka ee sida gaarka ah u tobaran ee qaarada Afrika African ay si dadban ula shaqeynayeen cutub ka tirsan ciidamada kumandooska Soomaaliya oo ay ka gacansiinayaan weerarada xagga cirka ah ee xubnaha Al-Shabaab jariiradu waxa ay sheegtay in saraakiisha Mareykanku ay han weyn ku qabaan awoodda ay leedahay guutada danab ee ciidanka kumandooska ee militariga Soomaaliya kuwaas oo Mareykanku u carbiyay askartooda sidii ay si hufan ula dagaalami lahaayeen kooxaha xagjiriinta isla markaana haysta qidad dagaal oo ku filan oo ay kaga hortagi karaan weerarada Al-Shabaab sidoo kalena ay ku beegsan karaan xubnaha ururkaasi guutada danab ayaa warkan lagu sheegay in la aasaasay sanadkii 2014 xilligaas oo Mareykanku maalgelin dheeraad ah uu ku sameeyay sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa Mareykanku u ciidankaasi u arkaa in ay si aan baqadi karaan waajibaadka shaqo ee askartooda ay qaateen ee ku aadan tababarada gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada go'aanka laga sugayo madaxweyne Joe Biden ayaa ku soo aaday hadii uu hirgalo xilli ciidanka Africom ee Mareykanka ee ka howlgala qaarada Afrika ay sheegeen
إن جودها كان يعيكه الجليه إن سديت بقول أو حمناد كواس أو مثلا يقيبها كل الدوانة إذا ما أمريكان كيكو كانيا يقار كم إذا دلك صاحب كله أمريكان ككواس وأن مجايده ذل الشاعر إن وحنا للشيء إن حبناهس أي هن كوالا عربية سدي أي أوله الجليل هايين جودها نسجد أبن الجبلك عيدن كأوررضا كل الدوانة كهول جلها قرض أفريقيا iyo sidoo kale in la xoojiyo waajibaadka howlgalada nabad ilaalinta ee bariga Afrika. Warka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ay higsanayaan sidii looga dhabeyn lahaa wada shaqeynta ku aadan dhinaca amniga iyo xasiloonida guud ee ku aadan sidii loo gaari lahaa barwaaqada gobolka ee dalalka gobolka iyo sidoo kale taliska Africom ay muhiim ka tahay in ay wada shaqeyn buuxda ka yeeshaan.